السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكن وبشميلي وحن سوق هذا النقر عن قندفة ومان تلقوا المي حبنيه ورباهنتا إلى سود أي استحيل تمك حبنا ضحى سوق الشجين استحكرنا أي كحريهين وأي كتيران ولي قيبه أي كصب حن مانتا أي كل دكونا أي كحناين حبنا هسي قريغان كهوا قريغان ذا أنت بدن وجو معروف سن أما وجو قون تبدن حق سرعة أي وش يدي قيب كل دوان أو كصب سن ورباهنتا هسي وحيا بها أنت بدن لوجا بهاي هاي ندلكو ذي دتكو ذبا أي وجو هذه كان مهمة دون أي تهاي إن أي لشدان qaybaha kala duwan ee institutionada ay u shaqeeyaan iyo tooda gaarka ah taas oo ay dhigayaan xeerarku gudahaana loo raaciyo cidi markaasii ku xad gudubta wixii xad gudubay ay ku sameeyaan ama minka ah tan mustaqbalka ah haatee qaybaha markaasii u qaybsan ama u xilsaaran bulwaakan gariyaqaanka oo u jeedinaya xubnahaasi hadallo ee waxaan dhulayn waa bichmedia ee baan qaybta soo socotay kana la soo waan uga mahadcelinayaa kulanka idin qabteen iyo dhiirigelinta marka labaadna si weyn baan runtii idinkana idinku mahadcelinayaa sida ugu soo joogtaan ina Soomaaliland danaheeda ka shaqeeyaan idinku dad badan ba Soomaaliland magaceeda ku shaqeeyay laakiin mushahar wanaagsan ku qaata gawaari wanaagsan ku haysta guriyo ku haysta caruurtooda dibadaha u dirtay idinkaasi iyo biilka ka bixiya bacashuurta ku dhididan ayay ku shaqeeyaan kuwii saa u shaqeeyay idinku wax siiseen caruurtooda dibadda wax ku baranaya intii soo fariistaan idinka caad ugu ku tilmaamaan marka hore waa nasiib darro waayo qofka suwaanu xasuusa hantida shaarka uu xiray yahay shaahu cabay caruurtiisu waxay cuntay inta baydinkaasi iyo muwaadiniinta reer Soomaaliland cashuur bixiyaasha taawin murbal xasuusnaada talabaad shaqada haysan waa shaqo ajir ku heliisa waayo rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa laga soo xigtay uu ku soo wariyay in qofka walaalka haduu wax dulmiyeeyo hadii la dulmiyo labadaba qabatid haduu wax dulmiyeeyo dulmiga iska daabaad kooraysa waa qabatay kulka waa waajib waxa kale oo rasuulku sheegay in qofka muslimka ah ee muuminka ah haduu dulmi arko uu haduu gacantiisa wax kaga qaban karo baawarka hayno uu qabto hadii kalena uu sheego hadii fursad uu siinayo haddii meesha wada xiranta oo closer tahayna uu urka ka naco aanu mar ku farxin ayaa sheegaysa quraanka ilaahay dhow jeer buu soo celiyay inuu yahay ummada dunida ugu khayrka badan sababtu inay tahay inuu khayrkana isu sheegno xumahana inuu iska xeebno horta shaqada haysan waa shaqo ashir ku heliisan hadaan niyada gashataan taana weyna ku xasuusnaataan weynaydan dib uga guran oo aydan ka baqin dadku xabsiga way naceb yihiin cidna xabsiga ma jecla xabsiga qof markuu galo laba waxba uu kala yimaadaa xogaa yaro carac uu kala yimaadaa oo dacidda xidhiidhadu yar caroonaysa intimidation waa taa qofku xisaaranaya dib dambe meesha ugu noqon inuu iska ilaali labadaasi way ka yimaadaa labadaba way idinka digaya waayo aayad quraana oranaysa inaad cidna cabtahayay kugu keenin inaad cadaawaddaasi inaad ficil ku samaysid marka way idin dhibeen way idin xanuujiyeen sharci darro idinku xidheen kuwaan xaq u lahayn baa idin xiray sirdoonku xaq uma lahayn inay xiraan meelahan xaq loogu lahayn baa lagu xiray laydinku xiray kuwiin sirdoonka loogu xiray because sirdoonku meel dadka ku xiraa waa qeyn dastuuri si aan sharci ahayn baa laydinka dhaqmay because qaarkiin feer iyo laad baa lagu dhuftay dadka qaarkood xabad baa lagu riday kor looma qaadina anigu waxaan tegay xarunta home cable tv oo albaabkeeda ay xabad ku dhufteen waan soo sawiray in halka joogta way ka sheekeynaysa ma dhawayto iyadoo sidoo kale ninkani masaajid buu ka soo baxay iska soo tukaday nimay saaxiibkiin buu ku socday axmed abees waa lala bowday saxuufiin baa loo gartay meesha muu joogin waxa muuqan sagal waa taa la sheegay waa la soo dabay horta markaa dulmi fara badan baa socda anu waxaan ku soo gabagabeynaya dadka dulmigaa sameynaya inaan u naseexayno waa rabadaa inay u ducayno inaan walaal waay dadka waxaan sameynaya dad inaga fog maawo dad walaalihiina cid cadow inagu soo duushay oo hadda dhib inagu haysaa ma jirtay waa dad inaga inaga tusan walaalihiina inaynu saaxiino aan walaal yar iska daayo waxaasoo dastuurka iyo xeerka ku shaqeeya idinkana waxaan ka codsanayaa inaan midowdaan aanu dhowr iyo toban sanadood aan hadda xuquuqisaanka idinla joogay sheyga ugu weynaa saxaafadda ka bartay waa tafaraaruq dhexdiina marka tafaraaruqu jiro waa laydinka adagya waayo haddii hebel lala boodo oo aad ka aamistid oo lasoo yaraa caburiyo oo lasoo daayo doona maanta dambe TV la xayiro oo aad ka aamistid waa lagu imanayaa hadda wax TV-da ka shaqeysan wuu yar yahay mid aan la xayirin ama aan dib loo geysanin hadda hal voice ku wada hadashaan way istaagaysaa because cidina idinka ma xoogeyna laakiin haddii laydinka la yara gurgurto way adkaanaysaa marka idinku aan ku xadgudbin dowladda idinku aan dib u geysan idinku aan carad idinku qaadin inaad mashaakil ku geysataan inta aad xaq u leedihiin ayaan oranaya iskaga celiya difaaca nafsiguna waa khayr waa shay diini iyo laftigiisu inaad wax iska celisid inaad dulliga qaadataa laftigiisu wax loo ogolyahay ma adigu aan dagaalamaynin aan xabad samaynaynin gudoomiyahana waan uga mahadcelinayaa arrinkaas midna waan idiin sheegaya
من ودين شيء الله يدين ما هي سنكرين هم ودين أحسن الله يدين سمي عيد صدق حيوت من ودي شنو يوت من ودي حبسكوا هين كرتاع قرن جن قرن كوي لعتناد مشرتو ده بدنا عذاب باك سهرة جزها عذاب باك سهرة حكر كايدين كوالدين كسيرة داي سيس صدق حد عفر تحيران يا يقصي كنا المدو ما كوالدين عارف بكو عاد كين عفر تحيران اللي سيدا يصدق ما هو عفر عبد جرمين ولا لا ودي بدنا ولوجي سوا واحد جودي حقوسان كواحد شركته دولته إلا شردي له بشركته يقاش شركة ربوت باك سو صار وآخر ذا يا ولا تشرد لي بيراده تشرد هو الدنبي والدنبي وحتى سورك ابو قرن والدنبي جا وحكم دي الدنبويه تريير اي عن وقتي غود دعين معنا 20 سنه كدب هدا سو دعوتي قانونك سومالان وا لوو عقابيه قفكي كتشرد لي ملي ديوان غشده كو وحايد كو سميه هدا معيدوده غرانيسان ما انت اعتماد دوله مير قبطه او اشكتين كرتا بن حبس قال لي سو تاغي دون هدا انا دي عررين وانا ميل كلا قبن وحي ويغي دل عرريه qodobkan labaad ee baahinta waxaan ku soo qaadanay xildhibaanka mid ka ah deegaanka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hadlay guud ahaan qaybaha ay u kala xiran tahay marka laga hadlayo wasaaradda hawlaha guud iyo golaha deegaanka ee caasimadda taas oo tilmaamay in qaybaha ugu ballaaran ee suuqaasi laga qabanayo in shaqadeentiisa iyo hawshaasi guud ahaan cidda u xilsaaran iyo qaybaha kala duwan ee maamulnaaga iyo hawshaa u hayaan ummada ama bulshada markaas ee caasimadda ku dhaqan ay halkan ku tibaaxayaan laakiin waxaan sheegaynaa marka aan ku hadlayno guud ahaan golaha deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waa institution dhameystiran oo ah golaha deegaanka ee doorashada laga soo durto caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland halkaas oo ay leeyeen maayir ku xigeen iyo qaybaha kala duwan ee markaas u xirsaaran qaybaha bulshada iyo guud ahaan inta qaybood ay u sii kala baxaan xildhibaanadaas oo ku hawlan inta badan kor u qaadista iyo hawshooda oo ku tilmaamay inay u geeraan shaqeeyaan 15 saacadood haddii wax muhiim ah in golaha laftiisu ay u kala qeexnaadaan oo ay markaas iyaga laftoodu leeyihiin afhayeen ama qayb u qaabilsan dhinaca institutionada iyo warbaahinta iyagoo isku duubana waxyaabaha ay ka hadlayaan oo markaas meel ka wadaanba baxana ay tahay muhiim laakiin haddii maalinba xildhibaan soo qaato qayb ka mid ah qodob ka mid ah oo markaas sharci ay noqonayso cid ay markaas sharciga wadaagaan ee wasaaradda hawlaha guud oo iyada dawladda dhexe ka mas'uul ah iyo xeerarka u gaarka ah ee markaas kala asteenaya guud ahaan dilemaha iyo xuduudaha kala duwan ee ay kala leeyihiin dawladda hoose iyo dawladda dhexe gaar ahaan wasaaradda markaas ee hawlaha guud ay yihiin qaar markaas ay qeexayaan dastuurka iyo xeerarka ka dheegmay mid kasta waxaana haboon institution kasta inuu qaab dhismeedkiisa iyo nidaamkiisa u abiyo hab markaas wanaagsan oo xirfadeysan oo ay noqon doonto in marka aan marba xildhibaan ka hadal ama qof aanu soo fariisan warbaahinta laakiin ay yeeshaan hannaan wanaagsan oo waxyaabaha guud ee markaas ay asteenayaan ama ay ka hadlayaan cid u qaabilsan oo ah ama xubin markaas warbaahinta qayb ay ku leeyihiin ama iyagoo laftoodu ay u saaraan inuu afayeen had iyo jeer u noqdo xildhibaanada oo had iyo jeer ka reebaysa in ay noqdaan jaantaar ragan oo marba mid markaasi uu meel ka dhawaaqo bal xildhibaankan iyo hawlihiisa isna aynu eegno waa baahinteeda labaad waa bij miriyo kula fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe-ka haylo dad kasta oo ahaa mid aan loo baahnayn waxaan koobnay baahiyihii dhanka kalena waxaan kordhinay adeegii bulshada waxaanu shaqaynaa 15 saacadood iyo 12 saacadood inta u dhaxaysa ayaanu shaqaynaa waana ta keentay inay muuqato shaqada dawladda hoose guddiga fulintu intaa in ka badan ayay shaqeeyaan walaalayaal arintu marka ay sidaa tahay mahma Soomaaliyeed ayaa tilaahdaa wixii aad qarsataaba way ku qarsadaa wax badan baan aamusnayn mas-uuliyaddaana la faraysa aamuska wax badanna maanta miidiyaha kama sheegiyo laakiin goobta ay ku habboon tahay ayaan sheegiya waxaanan ilaalinayaa qarannimada iyo dowladnimada waxa faraha lala soo galay shaqadan oo anagu lahayn ee ay dowladda hoose lahayd waxa kow ka ah wasaaradaha qaar inay la soo galaan oo ay u horeyso wasaaradda hawlaha guud wasaaradda hawlaha guud waxay soo saartay qoraallo aan ah kuwa aan hadda gacanta ku hayo oo kala duwan intii aanu joognay golaha deegaanka intuba waxay ahayd inay nagu haystaan shaqadayada si aan khilaaf u dhicin waxaanu yidhnay hawlaha guud waan wada fadhiisnay waxba ma kala yihiin baan ku nahay aanu isla eegno xeerku waxbu idin siinayaa shaqadiinu waa noocaasay noqonaysaa ku ekaada annaguna shaqadayadu waa taas
ينال عدلا سلام هل كان سلام مرك هاي تهاي حولها هو كتشو جواي شر لواط بان الله قلنا هو كتشو جواي قر الله ذي وراقه هو يسكس على رنتي سوقة واحد إبتي ومصيره مصيره ده نضد كواي نكولا لو ما نسكينا وحل الدنيا في الملا قد حلو سوقة سيدوه كان يو يقعن كهين تيسا وحيسكاله دولده سيهر كيسا صدن صندوق ميدعين وراكت ماده هولها قود ودولده ستكتا مناجر تميالا كتال شرعي رمتي ان هولها قود انو قرنبا مايو قولتي الشيكتي الشرع قود بني أباب إني إني عشيد سو، وتي هذا أباب كه، حدين عسلو شيءني، حتى واحد كتيرة وراقو سوق راي، كان كلفت يسيو يسوي كف صحن، قار دولة دوسيبو كل اللي جلو ريجي، أنا بقران معيو، سوقة، إيش قرين تيسة، يسيرو أوه كان دولة مستقبلها، يقع عن كهين تيسة، دولة دهو صار هانسة. هؤلاء جود واحد بمعابين، شن إياه طبعاً إنجنيرة أو يدي سوق المشقذين هنا دولة وسهل باكي كتيرة، وأنا تدمير كي جود يدينا نقبله، شقذ يدين لا يجود القاتو، ينا نقبله، هو قولي، ينا شقاقف كلا وتجينا مو قولي، شن إياه طبعاً كهالك ممكن نجيك كتير، ده يجا ميل جيني عن قرن السوق كيني معي. هل كاحبين أي كسوقات الدولة دهوسة سوقة وبدنا لحية طبعا بقول كيف لحية طبعا أي دولة دهوسة لا أنت كلا شيء عباله أنا وهم كعابك نوان شقط يجاو مضح بنام لكن مورك يسود وكان مع كاشعبك تلذي دوما جينا كويسة إنه ضبط في السماء وأنا مهما قيل من الحين أقرأ مسبيح عبدي وحي إنك أقفل بارك رافك كسر بحي إن بارك رافك كوي الله وقده إيه هو قده كسر بحري في سكيس أولى يهاي من الحين أقرأ إيه استوى صوش رحي وحياه مسير سردها قالوا حيو ويد مضي هل كابو حكوت شرته أولى يهاي من الحين نشقلها يقر شينتا يسوق يدا وحاله والله دوفر سنة دولة هوسة هولها بقولوا حيا لا نسا إن إنه إلى هوسة وش قدوا ديكم الله يسا وايو دولة هوسة مال ودادو تهاي لبيه طبعا متر حتى يستقال كابل سيسو عدا النقابة نسا ودولة هوسة حتى يوحي مفراه لصوغة شوي هوليه يقول يا قابل عيا قابك الشرع مسلح وحبول لغاية اللوك الحديد وين السلالية وضعنا نقول لها نيان ليسكو سيدو نقول لها نقول لها نيان عدي فاير اكسيد كدبك هالك لغا بحيو وحاسو لندي وشقضو دوي هكو بي عبان هولاها بي هالك عشقكو مالحي كنتي ومضى إلا كالفوقي إما هذا سيدان دولتكو نقول مينو وسيدان قرنكو نقول مينو إنو مدى كالفوقي وقولوا يا قبيلة لحد اليوم كتابة عنده ساري قرن كانوا ساري شعب كانوا ساري وما كان يحكم إن سؤال أبلي كرا دتك وأوين اسمه ريامي الدولة هوس نعريامي هوس تاكو سهل وساري أنا على يقار كود هو هؤلاء وكم مشغول سن هؤلاء هدود شقدي نوع كم مشغول سن الدولة هوس وعلى شقدي نلاقي عن شقدي مضيع عن هجات شيء بدحوينها وحى ودينك ما ذي مركع كسر بحذان هي كرامة دي سي شرفت دي سي عرسة أنا جا شقلا أنا مضوا هينو إن الودون كنا شرفت من ورانا آخرنا كنا ده وجود وينو أيام المضي الهري يا بيبو شقلا هكذا سوقي بجبيني وحال هورن هرا وياه هؤلاء هبوا دي بهاو فلسطين
دیروز استعجال شقیده دن آخر کاملا دار سوق آن ما یه کار و هان که آهن شقیده انتویو میکنم و شقیده ما حکومت داریم ما یه عبدالکریم احمد موجی علوی استعجال دستیان عده کنیسی لکی ما طماهی نیب دلایل ما لاین ایاو عبدالله ابوکر لیگو بدنی تاند دنیا خو اتصال یاب ما یه کی یعنی ویستگان دوسته وقتی میکنم کلاهی وسیر که من نقد مایر تیم گلده این تعلق سوشال تاسیم و بافن کاره ایله واحد کبر یعنی مدت سودویی ایله وکار رحمت کیسی نشونه این قلوب تبدیل که ایله سودویی وارمیش هم بیتی ای عرقتن سید تهای ای داد که سودی باتی سیهیم یا وحلا جدی افک هلک ها وح کدیا سید بن یا سید تو صر وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك عالم أقول لك أنا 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 يوم الصيف هذا العذاب إن جرب تاجن شعلنا إن دست يسكون دومان يوسف محمد كان وهم حسيا وهاي ده القف كنتي سشيجين عندما أنتوا الاثنين أشكت معها وسير كاسين وإن جرب تاجن هاي سيها قبل العالم ونورش قينيا عند حسوسينيا إن أنا أقول أهدي بينك يسع السيلين ما يركون يسع السيلين ما يركون حيجينك إن شاء الله مدد ودود تسعونس عشقين دونان حدنا هرجس وحكة قبل كل ويننا سكت جميل أنا جاي استوقنين بمرج استوقنين أنا قبلنا سوقها إن أنا كردي قلنا سوق لم يذا سوق يلا عرمك وعدتك ولا ذا سوقا مو كويا له أفريقيا أم سومالي والنقطة سوقه وروح ضبطا كويا له أفريقيا تسرح تشيني أنا قام أسقف صلوا قررنا كنا كن من قبيلة تاسين كرتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غضب كنا بعدين تاينو كسوة في ميري إنه بتش ميري إنه حنو كسوة هذا نحمد محمد داري أو ملكيها كالم تا دولة هوسة مركز أي بي سي كنا وريش سي ملكيها وقت جاي هاي ماير كي حلق عصير سولتيلكو يو مركز دكتور جودهان تياتر كا دهيسة أما ملكيها سنا لو ريجي أو عيسكو هيان من عدل كي بارك نذا أي اللي بدو دبو حي صوبر دقي أنا ما يكحل ليان كودهان شروع دا إيو سردها إيو سيردها ينتبطن هاوشو دو مركاسي دح مرتاي هادو واحا بو نركاين كو هادلي نو قرن مدى إيو غاب رسميت كقرن كو وحايك الليين هاولو لكن وحاينو إيغينا ملكيليهان مركيو إيبسده هاوشاسي وحاينو قتميد يساقو إسكي وليها ونقونا سمركو كيسا مركاين كو هادلي نو إسناقنا عصدها سي تياتر كلا وريغي سو حايا الميدو كلا وريغي مدو عايمان أو أح إنو هاوشيس إن تاهي هشيس دوليا أو مدو دير قادنا يكاسو إنو أورن كرنو عدي مركاسي هشيس كاسي فلسي إيو سارد دي هايد إيقاب كلوغو تلقلي إيقاب كيمكا أو حاول قلو مركلا إيقو تياتر كا أو كميدا وسارد دا ورفافين تا إيو عيقلين تا تدوينها ونقونا سيشيس كاسي عدي مركاسي وكشوي سارد داسي إيو هاوشي ذا مسوليه ذا عدي وقابل سنايد إنه نقطو إن أي سوبان ديغان أو أي نقونا سو قدهان هادي تاي قيبتي سوقا هادي قيبتي انترتيمنت كا أما تياتر كا أو أه وحكيلي يا سيدهان عاصمت وأي أولي هاي رون هانتينا حقوق داسي أي هاي قيبت لغا حد ليو مركا لغا حد ليو قيبها كلا دوان إيه سو بندقيتا إيو قدهان هالكي أي مركاسي دالي يرادا إيو بندقيتا سوغانيد اي كلادوان اي نقول لها اي انقار عاصمة دا كهير كلا ومدد دالة دا يهوليه دا قيب لحد لكا قاطا اي نقوط اي انقنعسي اما قنعصدي مدو لو اي متاسو انو قوشين تياتركو لكن اي هايد قيب كميدا اي نبلوكاسي سي ملكيو سي تمبريري تاسو نقول ايسا وقتية دا كلادوان اي اي نقوطو ميدو شاگن ايو اما وقودهان قنعصدها سي سي ملكيا وصو بندقو ينوسو قليه هاي لوكا هانتيدا اه اي قارن كاكد حيا او اي نقول ايسو ادكستو او مركاسي اه haddii noqoto dhinaca fanaaniinta iyo wasaaradda lafteeda iyo guud ahaan bulshada jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku dhaqan caasimaduba inay yihiin wixii iyagu mulkiyahan ay u lahaayeen oo noqonaysa in hawshaasi ay ku soo noqoto gacanta dadweynaha iyo fanaaniinta iyo institution-ki lahaa oo noqonaya qormada iyo nidaamka markaasi uu ka astaystay qaabkii markaa loola macaamilayay iyo tiyaatarka laftiisiba in si dhaba loo kala saaro oo ay noqonayso dawladda hoose iyo mayorkeeda cusub Cabdi Kariin inuu arrintaasi kaalin xaalad ka qaato isagoon hore ugu soo bandhigin
مش او كل سيو تياتر كا لكن شيء ان تياتر كا مجال ده هرجسة مال عصوب وكل سيو تاسو عن قوانين تاي نظام كا يسرع جا مركل ايجو او كفر ليو او مير كي هاي او وافق صين وبش ميديا او كل فضل نضيع نقول عصوب تاي سبسكرايب كا يقلوب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تحسيدين يا داد كي اي وحكسو قارين مصيبة دي كد عضي سوقي وهين ان وحان هاي قنع سادها هبين كي intii dabku bilowday iyo ilaa intii uu lixdii subaxnimo laga gaaray dhex joogay ee markii leerka naaftadii bahali ay wada goosteen cagafyadii iyo booyadii dabdamiska iyo wixii oo dhan ay goosteen waxaan ha ganacsadaha kaliya ee intuu yimi kaalintiisa oo leed la'aana Johnson kaga soo nuugay naaftadii ceelkiisa ku jirtay kuna shubayay gawaadhidii iyo booydihii iyo dabdamisadii goostay ee dhex taagnay ee korkiisa oo dhan wada naaftada noqdeen ee soo gurmaday baan ahaa ee ilaa lixdii joogay iguma ahaa in faan laakiin dem waajibaad aan lahaa oo dadkayga aan u gudanayay bay ahayd waxaan aad uga xumahay in la sheego carqalad maanta laygu sheego carqalad aad baan uga xumahay waan maqlay Cumar Caydiid inuu ka hadlay dokumentiyo iyo waraaqo wasiirada qoreen iyo carqaladeyn dad inta waan arkay waxaan shacabka reer Soomaaliland u sheegaya kuwii masiibada soo gaadhay wada gaadhay Soomaaliland gudduwanta ka talay masiibada waxaan u sheegaya horta inaan wax carqalad la yiraahdo aan gudan carqaladeynin horan aanan idin carqaladeynin haddana aanan carqaladeynin waxaan yar idin ka tibaaxayaa kaalintan aan anigu ka ahay mulkiilaha dukumeentkan horta markii hore idin siinaya kow waxaan halkan idinku tusayaa kaalintan halkan taala ee dowladda hoose ay lahaan jirtay ee aniga layga iibiyey horta marka koowaad warqadii aan ku iibsaday ee aan juwankeedii aan ku iibsaday waa kaas ee aan baanka dowladda dhexe lacagteeda ku shubay waa kaa oo iigu soo milko wareegtay waa taas waa kow taa layga iibiyey ee dowladdu iga iibisay waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Soomaaliland waxaan sheegaa jaantus bay leedahay jaantuskaas waa maxay jahooyinkeedu waa kuwaas waxay kaalintaasu jahooyin lahayd waa taas waxaan aad u jeclay qoladiina miidhiyuhu inaad toos u gelisaan jahooyinka ay leedahay ee bari leh ee koonfur leh ee galbeed leh ee waqooyi leh jaantus bay leedahay jaantuskeedu waa kaas waxaan aad u jeclahay qoladiina saxaafaddu inaad si wanaagsan shacabka Soomaaliland u tustaan waxay leedahay jaantus labaad oo warqadda diiwaangelinta laydhaha mulkiyadda magurta wataa iyaduna jaantus bay ku leedahay jaantus bay leedahay shacabka reer Soomaaliland waxaan u doonayaa inay aad uga fiirsadaan jahada bari waxaan ku leeyahay jahada galbeed waxaan ku leeyahay ta koonfur waxaan ku leeyahay ta waqooyi waxay ku leedahay taasuna waa taas waxaan idin tusayaa oon shacabka reer Soomaaliland tusayaa mulkiyad bay leedahay waa taa mulkiyadeedu warqadda mulkiyadeedu waa taas waxay ku leedahay jaantus jaantuskay ku leedahay waa kaas warqad walba waxay ku leedahay waa taas halkay kuga halka meesha ay dhacdo mowqifkay ka dhacdo socdeen wadaday dhacdo maxalka ay leedahay waa taas waxaan shacabka reer Soomaaliland tusayaa iyo indheer garadka iyo odayaasha iyo cid walba mulkiyadda kaalintan aan ku leeyahay ee aan ku qorahay anigu ee sawirkeedu ku yaalla ee kaygu ku yaalla waa kaas waa kaa waxay ku leedahay jaantus jaantuskeedu waa kaas jaha walba ku leedahay jaha walba waxay ku leedahay waa taas hadday bari tahay hadday koonfur tahay hadday waqooyi tahay iyo hadday galbeed tahay taas intaas waa taas waxaan u soo gudbayaa Cumar Caydiid anigoo ka maqan meheradayda ayuu weerar ku qaaday wuxuu buri dumiyey xafiiskaygii wuxuu laayay shaqaalahaygii cagaf buu mariyey sawirkeedii waxaa ka arki doontaan shacabka reer Soomaaliland waxaa ka arki doontaan ama horeba waa aragteen kamarada ka dhex arki doontaan markay taasu dhacday maxkamaddan iyo Cumar Caydiid isla galay markaan maxkamaddii isla galay maxkamaddii Cumar Caydiid waxa ku cuntay wax la wixii khasaare dhacay waa taas waxaa la wixii khasaare dhacay waa ka qaraarkii xukunka waa kaa kii gabagabsoonuna
labada qaraar waa lagu xukumay Umar Cadiid magdhowgii qasaarihii dadkii jajabay wixii dumistii caafta iyo wixii waa lagu xukumay ka qarashkiisa waa taalka ku taala waxaan weynaa aad arkaysan waan maleeyaa taas waa taas marka intaas u dhacday wasaaradda hawlaha guud baa nolo gudbiyay wasaaradda hawlaha guud ayaa nolo gudbiyay wasiirkii wasaaradda hawlaha guud joogay markaa wuxuu ahaa Cabdirashiid Duqaale Qambi Cabdirashiid Duqaale Qambi buu ahaa Cabdirashiid Duqaale Qambi wuxuu saaray guddi injineer ah oo uu saaray dhulka tiyaatarka iyo kaalintayda xuduudooda waxay soo cadeeyeen injineerada warqadina taa tahay waxay soo cadeeyeen baagaragraafka ugu hooseeya oo ku qoran oo uu leeyahay sidaa awgeed guddoomiye wasiir mudane wasiir dhulka fayl nambarkiisu yahay intaa intaas number 46112 8/9/2015 kuna qoran yahay muwaadin maxamed axmed maxamed kuma jiro dhulka tiya dhulka teeraaca sare ku xusan leh ee cabirkiisu yahay 28 mitir ee loo aqoonsaday dhul dan guuda oo tiyaatar ku leeyahay kuma jiro wataa warqadiisina injineeradii iyo guddidii la saaray ee la qoray ayaa ee loo diray baa soo cadeysay waana taa iyagu sir ku socodsiinaya ku qabta billaah calaykum kamaradda si wanaagsan waan tartamay jacayl waana qaadan doonaa sawirrada insha Allah taala taas waa taas markuu wasiirku arkay warbixintii guddidii uu jeneradii uu saaray wuxuu soo saaray ujeeddo go'aan wasaaradeed waa taas way ka horreysay wasiirkii wasaaradda way ka horreysay Cabdullaahi Abubakar ku qabyaalad buu leeyahay way ka horreysay waa taas waxay cadeynaysaa in dhulkaas kaalintu leedahay uu ka madax bannaan yahay kana go'an yahay kuna jirin dhulka tiyaatarka loo aqoonsay ee baarka tiyaatarka taasuna waa taas waxay sameeyeen naqshadan naqshad bay sameeyeen naqshaddii ay sameeyeen waa taas waxay ku cadeynayaan inaanay ku jirin dhulka tiyaatarka intaas markay dhacday Umar Cadiid weerar buu soo qaaday labaad onkiiba ahayn oo labaad buu soo qaaday wuxuu wasiirka walaal guud ku soo cad waxaan markay intaas dhacday weerar buu soo qaaday weerarka markuu soo qaaday Umar Cadiid maalo walba is haysan mayno wasaaradda hawlaha guud baan cabasho u qortay cabashaan qortay waxay ahayd inaanan maalin walba aniga ninkanaan dhul dowladi leedahay isku haysan mayno dhulkan dowlad inay yeelato iyo in Umar Cadiid leeyahay dhulkan dowladda leh sidoo ku qoran qoraalladan oo dhan Umar Cadiid ma leh dowladdu waxaan ka codsaday kiraystahan ka kiraystay tiyaatarka iyo aniga inay xad noo kala sameeyaan mowqifka meesha ay dhacdo kaalintaydu iyo meesha uu dhaco tiyaatarku inay noo kala sheegaan waxaa dhacday inuu soo saaray wasiirka hawlaha guud iyo guriyeyntu warqadan oo uu leeyahay kuna cadeynayo inay aniga iyo isaga noo dhaxayso waddo sida ku cad labadayda fayl faylka Umar Cadiid galbeed waxa kaga taala waddo faylka Soomaali maxaan axmed ku qoray kaalinta dowladda hoose lahaan jirtayna waxaa dhinaca bari kaga yaala waddo faylashayada sida ku cad labadayda fayl aniga Umar Cadiid waddo noo dhaxaysa Umar Cadiid waxaan garan lahayn ma waddadu doonayaa inuu qaato waddada ayuu doonayaa inuu qaato waxaan shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa waxay waaheen maanta ku baabay ee 2 bilyan ee dollar inuu ku weynay waa wada la'aan Umar Cadiid wadduu doonayaa inuu qaato waliba isagu aanu lahayn oo waliba aan xad uu lahayn waxaan hadalkiisa Umar Cadiid ka maqlaya oo aad iyo aad had iyo jeer hadalka uu leeyahay ka dhuuxaya waxaa la isku kaayaa tumaya madaxweynaha wari aniga cidna la isku haatuumi maayo waxaan hadalkaa ka maqlayaa inuu meesha kula dhiciyay isagu oo kula soo shaqeeyey oo ilaa maalintii ku daba socdo dee maantana ma isaga ka jiirsiinaya ilaa hore imaan cabdi imaan ugu intaasi madaxweynaha waxaan leeyahay anigu madaxweyne madaxweynaha igi baatay Umar Cadiid hadduu iskaa garab dhigay oo uu leeyahay waa caynkana waa la isku kaayaa tumaa madaxweynaha uu muwaadin soo Soomaaliland waa muwaadin wixiisii iibsaday baan muwaadin xaq ku jooga baan muwaadin jaantuskiisa iyo faylashiisa u dhameystirayeen baan madaxweyne waxaan ahay wax intaas oo warqadood oo ku soo gaadhay mid walba ogeysiin baad ku leedahay tii Duqaale Qambi soo qoray tii Cadi soo qoray tii maxkamad soo mid walba ogeysiin baad ku leedahay intaas oo dhamina waxay sheegayaan inay aniga Umar Cadiid noo dhaxaysa aanan isku lahayn
شعب كان وجوهن شبه يوين وقول لي هاي وحن نور حسين كان يسن وحن مدح وين آت كرام حن نغية وحن حق الله يهم الدنيا وحن ملكية ده الدولد يجي يبصي يجو قرن بالدنيا ما الدنيا من الله اللي يقصرها تياتر كاسوهري أفر يتبان سنة ضد بو تياتر كسيا وحفعل حماة إنه ما أنت يلاحظه حدو تياتر كدولد دولة ده هاي ما يودي سويدي تقول تدك قاعدة قرن فما يانو وكلمة مرو برو كشيكيا وهذا الله سوغ وكيراه دو أنا كنا يقول يريد تياتر كدولة دملا هنا عليه أنا يادي قارو كسكواي سنة أنت أذان وحماة وحن شعب كرير سمال لهم شيقية وحن قنع ستير كرير سمال لهم شيقية انت السماحة تعلو حن شيقية لبعض تفر بضن فر بضن بني كاسو إيجيست دول قاد بضن ما كلها متر أنا قلت دولار دي سمايو أو تيات بلية متر ودى لينا دي سمايو وحكا عقا سما بضن إن عدو قد يغضو إن عدو ودد سما طبيعين تبنيسو وددا سما تبيحينتا ايه لغو سما تبيحينايو غوريغا انتن ديك لغو سما تبيحينا كالما لغو سما تبيحينا دربيغا دولاد اسبا دولاد هوسه اناد بنيسا كاس يا كاسما فال بدن انو سايسن ماينه كونا سو غوديماي ودا اينو دحايسه وددا اينو دحايسه سدا كعاد فايل كايغا سدا كعاد ملكيه ديدا سدا كعاد فايل كا ادغو اد ليداي ايه وددا بري كا قلبيد كا حقتا وراي نو دحايسه لا هاد ولي وحن ميديا عمرينيا كو مدحوينات شبرد السمالان ومالو والب مغلي مالو والب مغلي أود جيسني دبعت عمر عيد دوهايو مالو والب مغلي ومالو والب ورقد ديدو جيسين تا إن أي جاري سفيل كي جيسين تيس أو إساقو جرنايا إن أي عمر عيد دوهدا نور حيسو وني كاو حنسكو عيسى نواو داسة ده موسو حلالي وضو هدستة ده ماني كان شايك إيجا سمايا أدنو مهسنتين